حفلت بلارنو لوسمي يميدو قدوك سيادة هودة يا سلامة يا منطل وقبتي مقالة برعو تاصاي كسو قيب قلن مامولة كلا دوان يدوك سيادة ني والدين أردي يا وريبا وحكرت كلا وطرة بدن وحانو غورين با حفلتنا يكوميدو بيين دوك سيادة ني كهضي مامولة هدوك سيادة سلامة إسلام مركانا قدومياها قدقة إسكول كان يا أساسياش الدوك سيادة علي مهدي إسماعيل أيا غورين بشاقين ميدو قحل لغان يكوميدو بيين لبدن الدوك سيادة مقع السلامة ويهي مدين مدابا يكسر شقيني يعني إسلام مركانا كور لوغو قاضي يو تايدا وحبرا شدا إسلام مركانا لوغو كلا قايبين يا الدوك سيادة ميدو كلا قايبسان حبلها وقارا يو وليبا ينمض وقارا مركانا عرقناي باميدا وحبرا شاعت الله markaan aragnay iskuul badan tayo dareer fara badan oo jirta dhinaca ardayda iyo iskuulada markaan aragnay in badan marka daraaseynay dhinaca fara badan ka istaagnay ee horumarka mustaqbalka ilmaha soo baxaya nooca uu noqonayo ayaa waxaan go'sanay in aan keenno fikir ah in bal wixii iskuulo maskax aqoon la miday karo insha Allah ta'ala la isu geeyo ee runti waxaan isku helay iskuulo dhowr ah oobaamido ay taagan tahay in marka la mideeyo iskuulada magaalada dhamira way u baahan yihiin inay meel isugu tagaan wax wada qabsadaan gacan isa siiyaan marka iskuulka madrasada Yahuda iyo madrasada Salaama labadaas oo ugu waaweynaa iskuulada marka aan isu geynay waxa jira iskuulo kale oo runtii codsiga ka soo qayb galay oo laakiin shuruudihii aan ugu talagalay wali aan buuxin ayaa jira sida iskuulka Cumar ibn Khattab oo maamulihiisa markay la fadhiyo oo rajayna insha Allah ta'ala marka shuruudahaas ay soo dhameystirtaan iyaguna ay ku soo biirayaan dalada geeska ee gudaha ee Salaama maamulaha cusub ee dugsigan yeelan doono Jaamaca Maxamed Cismaan oo isaguna halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu leedahay isla markaana si ballaaran u soo dhaweeyay nidaamkan lagu kala saaray in hablaha iyo wiilashu ay noqdaan kuwa isku fasala taasi oo uu sheegay in nidaamka cusubna uu yahay mid taabagelinaya ilaalinta akhlaaqda suuban ee diinteena Islaamka Aadan Axmed oo isaguna ka mid ah guddida iskuulkan ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay nidaamkan ay hindiseen maamulayaasha labadan dugsi isla markaana ay haatan ku tallaabsadeen isagoo si weyn u dhiirigeliyay in haweenku ay kaalin mug leh ka qaataan waxbarashada Jaamac Cabdillo oo ka socday mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isaguna sheegay in wasaaradahan ay soo dhaweynayaan nidaamkan ay ku kaceen dugsiyadani kaasi oo ka turjumaya ilaalinta akhlaaqda iyo waliba sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gabdhaha waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay maamule Kamaal oo kamid ah maamulayaasha dugsi kamid ah dugsiyaguna dhawaan la filayay inay ku soo biiri doonaan daladani iyo waliba Abwaan Tiger kuwaas oo dhamaantoodba ku dheeraaday inay si ballaaran u soo dhaweynayaan habka iyo nidaamka cusub ee la yimaadeen dugsiyadani Salaama iyo waliba Huda gabagabadiina maamulaha dugsigani Cali Mahdi Ismaaciil ayaa isagu maanta si rasmi ah halkaas uga shaaciyay in dugsigan uu qaadan doono macalimiin haweena oo digrii ah kuwaas oo iyagu ardayda bari doona maadooyinka xisaabta iyo waliba sayniska oo ku bixi doona luqadda Ingiriisiga taasi oo si rasmi ah loo shaaciyay in cidii danaynaysa ay soo xareysan doonto aqoonsiyadooda si ay ugu tartanto macalinimadani waxaana uu noqonayaa midowgani maanta dhex maray dugsiyada Huda iyo Salaama kii ugu horreeyay noociisa ay ku midoobaan qaar ka tirsan dugsiyada ugu ardayda badan magaalada Burco